gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame ayaa markii ugu horreeyay dhaliilo xooggan u diray agaasimihii hore wasaaradda diinta ee ooqaafta somalilan sheekh saleemaan oo wii ka hor sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka wadani isla maalintii shalayna sheegay inuu ku soo noqday xisbiga muxaafadka ee kulmiye maxamed sidiiq dhame oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi khayriyada isagu jooga oo waxa weeye xisbiga ku soo biiray runtii shalayna haddana dub u noqday dhacdooyinka noocaasi waxay ceeb iyo yaqyaqsi ku yihiin asxaabta qaranka mabdi'iyan qofku intuu xisbi soo galay aanu saddex habeen wada joogin haddana mar labaad noqdo anu qof ahaantaa waxaan u arkaa inay ninkaas mustaqbalkiisa siyaasiga ah ay waxa weeye soo gabagabaysay oo halkaa ku soo afmeeray xisbiyada waxaa loogu jiro waa mabda' iyo isbeddel wareeggii saddexaad ee uu lahaa xisbiga wadani fagaaraha khayriyada magaalada berbera wuxuu sheekh saleebaan ka sheegay ilaa halkuu gaadhsiiyey yacni xisbiga kulmiye inuu yahay yuhuud xisbi qaran ilaa yuhuud intuu gaadhsiiyey buu haddana dub ugu noqday waxa weeye waxay taasi muujinaysaa qofka dee xisbiyada ka guurguura unbaa munaafaqa dhanka kale maxamed sidiiq dhame wuxuu bulshada reer somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan kaadhkooda codbixinta isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waanu aad iyo aad iyo aad dadka ugu wacyigelinaynaa kaadhadhka waa mustaqbal masiiriya doorashada golaha wakiilada oo keliya tamaha dhallinyaroy mustaqbalka kaadhka aynu waxa weeye ku qaadanaynaa ama aynu wax ku bedelaynaa waa kaadhkaad ku dooran lahayd xildhibaankaaga golaha wakiilada waa kaadhkaad ku dooran lahayd xildhibaankaaga golaha deegaanka waa kaadhkaad ku dooran lahayd madaxweynaha toban habeen kadib waxaa soo galay xaafadihii string hoolka ahaa ee wadani gacanlibaax maxamuud hebi iyo axmed dhagax oo aanu haynaa farrimo cad iyo waxa weye cadaymo dhaba inay soo galeen dad kaadhadhka ururinaya oo dadka ka iibsanaya dadka kaadhadhka ururinaya ee dadka ka iibsanayaana ujeeda alle ujeeda ay leeyihiin wuxuun baan u arkaa in dee dadkaa codkooga la doonayo inaanu ku dhaqin sanduuqa xisbiga wadani ee la doonayo inuu ku dhaco meel cidlaa cismaan axmed cismaan star tv hargeysa